labadayda wadayaal ku soo dhawaada xubinta falanqaynta warka telefishinka CBA oo aynu diiradda ku saari doono kuna falanqayn doono dagaalka ka socda dalka Ukraine. Waxaana marti ugu ah falanqaynta warka Xamse Yasiin Daabjeerin oo si dhow la socday xaaladda dagaal ee dalkaasi. Xamse, bal waxaad nooga warbixisaa 24 saacadood ee ugu dambeysay xaaladda dagaal ee dalka Ukraine. Waa hagaag, aad ba mahadsantahay Xamse Xirsi Xayd. Orta marka hore daawadeeshina waxaan xasuusinaynaa in dagaalkani uu bilaabmay Khamiistan, in maanta joogna Khamiisteedii, taasoo macnaheedu tahay waa maalintii 8-aad. Laga soo bilaabay Khamiista ilaa maanta aynu joognana, dagaalku inuu sii xoogaystamo ay horta waxba iska dhibi maayaan. Sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan waxay caddaynayaan oo xaqiijiyeen inay tiro ka badan 2,000 oo qof oo rayid ahi ay meeshaasi ku dhinteen. Ukraine iyadu waxay sheeganaysaa inay 5,000 oo askari Ruushiyaana ay bartaa ku dishay. Ruushku sidoo kale guuluu sheeganaya. Marka 24 saacadood ugu dambeysay, warka ugu weynaa jiray waxa weeyaa waa magaalada Kherson la yiraahdo oo koonfurta Ukraine ku taala, halkaas oo la filayo mararka qaarku wararka qaarna ay sheegayaanba in Ruushku la wareegay, balse Ukraine xataa aan waqtigan aan hadlayno ay leedahay gacanta Ruushka wali ma gelin magaaladaas. Balse waxaa la saadaalinayaa oo saadaasha ugu badan sheegaysa in saacadaha soo socda ama maalmaha kooban ee ugu xiga inay magaaladaasi noqon doonto magaaladii ugu weyneyd ee uguna horreysay ee gacanta Ruushka hoos gasha. Ilaa hadda haddaynu dib ugu noqono xaaladaasi iyo magaalooyinka uu haatan gacanta ku dhigay ciidamada Ruushku, imise magaalo ayay noqon kartaa hadda? Horta magaalo weyn oo rasmi ah horta weli Ruushku lama wareegin. Inta ugu badan way ku dhex jiraan ciidamada Ukraine iyaguna ka dagaalamayaan, waa la kala jiidanayaa. Laakiin wax si toosa gacanta Ruushka wali u gashay waa degmooyin iyo tuulooyin yaryar weeye, inta ugu badan inta la xaqiijin karo. Magaaladan Kherson la yidhaahdo koonfurta Ukraine ku taala ayaa ugu badan la saadaalinaya ah. Ka magaaladaas unba imka aad loo saadaalinaya inay noqoto magaaladii ugu horreysay uguna weyneyd ay Ruushku la wareegaan. Inta kale waa degmooyin yaryar inta ugu badan. Xamse, maadaama aad si dhow la socotay dagaalkani maalinta uu bilaabmay ilaa maanta, shir bay isugu yimaadeen ay hormuud ka tahay qaramada midoobay dalalka ku bahoobay, shirkaasi maxaa ka soo baxay? Horta shirku waa shir siyaasadeysan. Sida waxaan tan waxaan u leeyahay, shirkan horta waxaa ka horreeyay shirkii Security Council-ka ama laanta ammaanka ee qaramada midoobay, taasoo lagaga hadlayay arrintan Ukraine iyo Ruushka. Taas markii dambena dowladda Ruushka veto powerta qaadatay, Mareykanka iyo xulafada reer galbeedka si ay u muujiyaan in Ruushka laga soo horjeedo ayaa waxay sameeyeen in la isugu yeero General Assembly, waxa loo yaqaan qaramada midoobay, halkaas oon wax veto power ah la lahayn. Ujeeddada laga leeyahay horta waa taa kaliya, waxaa la doonayay in diblomaasiyad ahaan la isku dilo oo laga soo wada horjeesto, la tushana maxay ahayd inuu isolated u yahay Ruushka ama maxay ahayd si gaar ah loo takoorayo. Marka General Assembly-ga maanta waa la isugu yimid. Inta ugu badan waxaana ka soo baxay intii reer galbeedku markii horeba rajeynayeen oo ah in la dhaleeceeyo. Sidoo kale waxaa jira wadamo badan oo awood leh balse codkooga uu ka gaabsaday oo aan codaynin, ay ka mid tahay Hindiya, waxaa ka mid ah Chinaha, wadamadaas oo dhami iyagu way ka aamuseen. Halkan gobolka aan joogna waxaa iyaguna Ruushka ka soo horjeesta oo taageeray qaybta kale reer galbeedka u janjeersaday waa dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti. Xamse, muddadii uu dagaalku socday maxaa lagu xasuusanayaa? Waxa lagu xasuusanayaa waa kolba raadka uu ka tago, khasaaraha naf iyo maal wuxuu ka tago. Imika intaynu sheegina waxa weeyaan hay-adaha madaxa bannaan xataa la aan xaqiijiyeen waa tiro ka badan 2,000 oo qof oo rayda. Askarta iyo ciidamada dadka iska hor imanaya dagaalamayna warka uga badaa. Marka kolba raadka dagaalkaas uu ka tago ayuunbuu noqon doontaa wixii hadhow lagu xasuusan karo. Sidoo kalena xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadana wax weynbuu ka bedeli doonaa. Aad baad u mahadsan tahay Xamse Daabjeerin oo si dhow la socday dagaalka ka socda dalka Ukraine oo martigu ahaa xubinta falanqaynta warka ee telefishinka CBA. Sidoo kale waxaa naga xasuusina wararka dheeraadka ee kasoo kordha dhacdada iyo dagaalada ka socda dalka Ukraine. Inaad kala socon kartaan telefishinka CBA, bariisa bulshada YouTube-ka iyo Facebook-ka. Aad baad u mahadsantihiin.